madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda deegaanka xiraale ee gobolka galgaduud oo sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in dagaaladaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 25 qof oo markaasi dhaawacyadooda la geeyey magaalooyinka cadaado cabudwaaq iyo magaalada dhuusamareeba warkan waa faahfaahintiisa muqdisho nooga soo diray sharmaarke xuseen dagaalkan oo ka socdo deegaanka xiraale ee gobolka galgaduud oo u dhaxeeyo ahlusunna wal jamaaca iyo maleeshiya beeleed deegaankaasi ayaa sida la soo wareenayo waxaa ku dhintay in ka badan 20 ruux tira 40 kor u dhaafaysana waa ay ku dhaawacmeen waxaana dhaawacyadan loo qaadayaa magaalooyinka dhuusamareeb iyo cabudwaaq dagaalkan oo soconaya maalintii labaad ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkan ka taagan agagaarka deegaanka xiraale ee gobolka galgaduud oo maalintii labaad dagaalkaasi uu ka soconayo madaxweynuhu waxa uu sheegay in colaadan ay tahay nasiib darro ku habsatay deegaankaasi waxa uuna xusay in dagaalkan uu yahay mid aan loo dulqaadan karin in uu sii socdo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa warsi xaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu joojinayo colaadani waxa uuna intaasi raaciyey in deegaankaasi loo diri doono guddi soo baara sababaha keenay dagaalkaasi iyo dhibaatada ka dhalatay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka hadlayay tallaabooyinka degdeg ah ee ay dowladdu qaadayso ayaa yiri dowladda indhaha kama fiirsanayso umana dulqaadan doonto in ay colaadaasi sii socoto dadkeenna oo aan waxba galabsan lagu sii dhibaateeyo deegaanka colaadu ka dhacday waxaan u direynaa guddi xaqiiq raadin ah kuwaasoo soo baari doona sababaha dhabta ah ee kiciyay colaadani madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa qoraalkiisa tacsi ugu diray dhammaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii lagu laayay dagaalkii ka dhacay deegaanka xiraale dagaalkan oo maalintii labaad ka sii soconayo ayaa waxaa la soo warinayaa inuu u dhaxeeyo ahlusunna waljamaaca iyo maleeshiya beeleed deegaankaasi oo lasoo sheegayo in ay diidan yihiin in ay maamulaan ahlusunna waljamaaca oo iyadu ka arimiso qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya sharmaka xuseen warbaahinta SBC muqdisho